فيديوهيدا هدي للسوق اليو وانس دليا فيديوهيدا هدي للسوق اليو وانس دليا asxaabtu waan idin salaamay mar kale waxaan rabaa halkan inaan mar kale muuqaal kale idin kula wadaago kaasi oo xalay ay baahisay gabar caan ah oo inta badan baraha bulshada aad looga yaqaano farxiye cabsiye kagana hadashay arintii safeetusma iyo wiilka yiraahdo cabdi ciise cajuun iyada oo sheegtay in muuqaalo la isku haystay oo la yiri waa la faafiyey kuwa ka mid ah in iyada ay soo gaareen ayna hayso kulli ma garan karno qaabka ay sawirada ayda ku soo gaareen iyo qofka u soo diray intaba balse waxa ay sheegtay muqaaladaasi in ay soo gaareen ayna hayso ayna doonaynin in ay mataqaanay ay la wadaagto baraha bulshada ilaa iyo inta ay ka heliso dad dhexdhexaad ah oo arrintan iyada ah u kala xalqaado arrintaasi markii ay dhacday waxay tiri waxaan mataqaanay fariin aan u diray gabadha la yiraahdo Safiya Tusmo una sheegay in muqaaladaasi ay soo gaareen aana hayo marka Safiya waxay tiri imaysan jaabin laakiin waxay tiri ay soo gaartay haddii muqaaladaasi la sii daayo waan isdirayaa subxaanallah haddii la sii daayo waan isdirayaa marka waa arrinta keentay baa la yiri in Safiya mataqaanay ay hadasho markii dambe oo wixii jiray xaggeeda ah in ay sheegto kalifeebu mataqaanay uu ahaa waxaa kaloo iyadan mataqaanay markiiba soo raadiyey cabdi ciise cajuun si iyadaba ay sheegayso weliba cabdi ciise waxa uu soo wacay farxiye kaba yare uuna ka codsaday inay u xiriiriso gabadha la yiraahdo farxiye cabsiye farxiye kaba yarena ay soo wacday farxiyo kuna tiri walaalay muuqaaladaasiba haysa wiilkan wuxuu doonayaa in uu kula hadlo bal fadlan ka dhageyso waxa ay sheegtay in uu yiri in ay tiri aniga ma taqaan ninka asaga ah ka waxba ka dhageysan maayo waxaan ka warsugayaa Safiya Safiyana ay sawir ay ka weyday u soo jaabin balse farxiyo kaba yare ay ku cadaadisay in wiilka harta ay la hadasho marka hore ayna dhageysatay dhankiisa tii baana dhacday oo wiilkii khadkay soo gelisay ayaa saddexdoodiiba khadkay soo wada galeen way wada hadleen cabdi wuxuu ka codsaday muqaalada in mataqaana ay usoo dirto uu arko waxay tiri waa ka diiday balse wuxuu yiri haddii aad diiday isoo dirin bal tilmaan iga sii muqaalada say way gihiin markay u tilmaantay yaa waxay sheegtay in cabdi ciise uu iska ooyey uuna ka baxay muxuu taleefanka kadibna cod uu usoo dubay bal codkii uu usoo dubay maxa uu ahaa sida tan ayuu ahaa ma maqlaysaan ma maqlaysaan codkay taleefankaygu aad ma fiicna can you hear it ma maqlaysaan ha okay ama waqti bishanba ama xitaa ka dambaysay inta aan rigay ka dhiba qof wuxuu qorsheysay ma hadal walaalo inuu waxti ugu talagalay ma aha in ila tiri ugu talagalay ma aha labada xaaladood ay qorsheysan ku talagalay bahay inuu waxti ugu in ila tiri labadaba saaka qof ku talagalay u taagan ma aha qors xaaladda gabadhaas mar ka fikirto in aad wadiga xitaa iska day wax ka dadka adiga ku idku ku xiga lagu soo dhex mari karo oo lacag ugu adeegsanayo waxyaabaha hadda way soo maray anuguna aan garan karo laakiin waxaan ku fikirin oo carada iga keentay ama inaan igu kaliftay inaan yani ilmeya maa sixjin waayo waxaana weligii ku fikirin oo ah in la heli doono fiidiyowyadii in la heli doono kumaan fikirin tanaana foreva aadi aad bayna masalaraho okay waxaan horey ku sheegay waxay qorsheysnayd
intaasi markii aan kaga soo laabano codka cabdi ciise mataqaanay uu ku sheegay in isaga uu ku sigtay in uu wax dilo ama la dilo. wallaahi kulley sheekadan annaga ma naqaano meeshay u socoto. nin kasta mataqaana asaga runta sheegayo. cabdi waxa kuley aniga qofka dulman baan ahay. safiir waxa kale anaga dulman, marka ninba sibu u hadlaya. balse gabadhani waxyaabo kale oo fara badani ayay iyada lafteeda mataqaana ayay baydhaamiso ka sheekaysay. bal iyada in oga yar kala baxno. Safiya needs help. Safiya dhaar bay ku martay been la og yahay oo ilaahayna og yahay iyaduna ay og tahay. labaduba they're narcissists. iyada weliba wax badan baa usii dheer. wax badan ayaa usii dheer. falkan aad ku waalateen maa la falo dadka bilyoneerinta iyo milyoneerinta, maa la falo cawri iyo fal baa ku waalateen because iimaankiinaa daciifa soomaali, iimaankiinaa daciifa, fal bay ku waasheen. wixii ku dhacaba waa fal. responsibility-gii ilaahay saaray falku iyo jinku waa uun wiswis, sida qur-aanku inoo sheegay suuratul falaq iyo suuratul naas waa wiswis. awood uu kugu afduubo kugu qabsado gebigaaga oo kugu hago ma laha unless iimaankaagu daciif yahay. way og tahay waxay sidaa u samaynaysay in aad kulligiin sida adhiga marba dhinaca laydin didin karo, yaa xaggana laydinka soo didiyey, kilibkii baa la arkay, ninkii baa lagu diday, kilibadii kale la soo daayay, iyadii baa lagu diday, iyadii baa soo gashay, xaggana haddana loo soo diday. because idinkaa waxaas idinka dhaarsa waxa naagaha soomaaliyeed inta laysu ururiyo loogu rusheeyaa, yaa shilimaadkii iyagoo fiqiir oo masaakiina loogaga rusheeyaa, inta xero lagu xereeyo loogu rusheeyaa biyaha sida cawaanka. iimaankoodaa daciifa, way og yihiin markaa inay rumaysanayaan waa lay falay. sida nigeriyiinta every day dadka jacaylka raadinaya, markuu qofku meel ka qatan yahay naaga CEO-ya ah, CEOs yaa maraykan ah, ayaa malaayiin dollars laga dhacay. inama yaroo nigeriya intay luuqa usoo galeen isaga dhigeen the love of their lives inay yihiin oo hadal saa ugu qururxiyeen oo gebigoodiiba qalbigoodii janjaarsadeen oo bedesheen oo yidhaahdeen soo dir malaayiin dadka waxaasoo dhan baa ka suurtooba markay wax jeclaadaan. they do stupid things every day and all the time. wax fala oo la yidhaahdaa ma jirto oo heerkaa gaari karaa. hadduu jiri lahaa black magic-ga sidaa powerful-ka u ahay, hadduu jiri lahaa ee adigoon u dhoweyn sidaa lagugu soo, yaa bill gates baa lagu afduuban lahaa iyo elon musk iyo jeff bezos iyo beer horaa la isticmaali lahaa. the same way medicine-ka iyo wax walba oo cajiib oo adduunka yaalay ay reer galbeedku usoo qaateen, yaa ay dawooyin iyo wax walbay doonayeen uga samaysteen, saasay black magic-gana u isticmaali lahaayeen. waa cawaannimo iyo daciifnimo. halkaa in lala soo fadhiisto waa lay afduubnaayo, gebigayguba waan afduubnaayo, fal baan u afduubnaa, weligaaba xariimo isku taltalaaba saarsaar, i don't care. ilaahay mooye cid kaloonu afduubanahay ma jirto. I am going to tell the truth. tusma been bay sheegtay oo ku dhaartay oo caruurteedii ugu dhaartay oo cid walba ugu dhaartay, been bay sheegtay, way og tahay. maybe she believes bentan, maybe she believes bentan, waa suurtagal. multiple personalities wax la yidhaahdo baa jira, narcissistic, yaa
psychosis disorder oo very serious ah oo qofku uu rumaysanayo waxa uu sheegayo. Kaasi wuxuu ahaa codkii farxiya cabsiya, balse dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay mataqaanay waxa ka dhexeeyo farxi kaba yare iyo tusmo. Xaggee bay ka bilaabtay baasha iskaga dhaceen? Danta ugu jirto farxi kaba yare maxay ahayd in farxiya cabsiya intay soo wacdo ay tiraahdo mataqaanay cabdi ciise la hadal qancina waxyaabaha dadka inta badan ay hadal hayaan mataqaanay ka mid tahay oo aadka loola yaaban yahay iyo muqaalada sida mataqaana gabar intay kusoo gaareen iyada mataqaanay ay ku hayso. Kolley saan ka dareemayno farxiya hadda cabsiya waa qof mataqaanay dhexdhexaad mataqaan haddii aan ka dareemayno hadalkeeda doonaysana inay u kala xaq suurto labada qof ee mataqaanay isheesto, inkastoo ay tiri intaan la hadlay farxiyo la hadl safiyo la hadlay oo u sheegay arrinta jirto ay qoraalkayga akhrisay inay iga aamustay kadibna ay isticmaashay kaar kale oo la yiraahdo inay maalinkii hadlaysay weeye waa la isixray inay tiri. Wallaahi kulley xaqada ilaah baa garanayo, laakiin sida ay hadalka ay u sheegayaan u dhigayaan yaa waxa ay tahay sida tan ee hadda aan idinsoo gudbinay. Aniga hadalkani waxba kuma darin waxna kama jarin, hadalka say iyaga u hadleen ay u sheegeen weeye. Aniga labadu qof waa ii siman yihiin, labadooda ma taqanaayo u kala eexan maayo maadaama aan aragnay qaabka loo hadlay iyo sida wax u socdo weeye. Inkastoo markasta mataqaanay safiya aan u fiirin jiray, haddana aan u fiirinayo weli aan garab taaganahay, laakiinse xaaladan iyada ah xaalad cakiran oo murugsan weeye.